السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر واد شانل كأيج إيو فاتنا أصحابي مركز أتشوكتين وين وضع السلام يا إسكسر نقض وانا أكسن ما أنتو حاندي هيا قصة ومركا رير قصة سر واد قصة ما أنتو عاني كمارت آد بيقيا بيساي واي هروم وان مقل وان أغا إنو حيا باس مارت أي أن دعي كران لكن أن شي كذن حتى يقو رسا ما أندود من أن جرنال كان كاقرصة أنو قار دنيا مركا أن unbelievable صدا عرقتان تاتل كوا عرقتان وحويان عاني قوي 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 marka insha Allah waxaan rajaynayaa video geyn inaad jeclaataan hadaad maartay adigu aad ugu cusubtahay oo aad jeceshahay true crime stories marka hadaad jeceshahay maartay true crimes sheekooyinkaas fadlan subscribe kare video gana maartay like saar hadaad jeclaatid insha Allah marka video ga amaanta ino bilaabo sidan maanta waxa ku socotaa Lana Clayton oo la xiray 2019 sabtana xubayaan ninkeeda baa lagu cadeeyay inay dishay oo ay u dishay si maartay xoolahiisa iyo insurance kiisa maartay markuu dhinto sayidu markaa ula soo wareegto marka waxaan idin la wadaagi doonaa inkastoo video gar maanta aan yareynayo laakiin waxaan isku dayayaa inaan maartay information key aan anagu soo ururiyay inta aanagu internetka ka helay baan idin soo bandhigaya marka waxaan filayaa video keenu maartay gaabnaan doono marka insha Allah ila socda Steve iyo Lana in badan bay isqabeen Steve iyo Lana waxa weeyaan waa laba qof oo maartay in badan isqabay Steve wuxuu ahaa 64 jir iyadana waxay ahayd 53 years old marka 2018 July 2018 baninkeedii oo marka meeda baa xafadii ay maartay laga helay marka sababtana markiiba lama fahmin waxa la islahaa maartay dadri la iska dhintay wax xanuun la qabay lama ogeyn markii hore sababta markiiba wala fahmi waayay marka dhaqtarka la geeyay saa ogtiina marka meedka haduu day xabad lagu dilay hadii kalaba hadhowto certificate ka sababta u dhintay waa in lagu qoro marka sheybaarka baa la geeyay iski martay markii qofka u dhinto jirkiisa baara kadiiska kadiisa la baaraya digiisa la baaraya jirkiisa la baaraya martay in markii de meedkiisa la helay in jug la gaarsiiyay iyo qofka martay haduu guriga laga helo waa in si fiican loo si baaro marka ninka markii meedkiisa markii la baaray waxaa laga helay kadiidiisa waxyaab badan oo normally aanan and the normal hand oo jirkiisa in ku jirta ahayn waxana kamid aha sun loo isticmaalo marka aan dawo sun ma aha laakiin waa dawo oo ah dawooyinka indhaha lagu shubto drop ka amarkta qof markuu indhuhu xanuunayaan ama de sababta loo qoray ay tahay dawada indhaha si indhaha qofkaasi ay indhihiisu u fiicnaadaan marka xaaskiisu wiyadu waxay tiri wuu yar xanuunsanayay laba cishab xanuunsanayay marka anigu de wax kale kumaan ogeyn dawooyin ma qaato marka labadana qof waxay degan yihiin guri ilaa $1 million ah waa reer ladan weeyaan iyaduna maxay ahayd waxay tagtaa sida maarta hadda markii diinteeda meesha ay ka baranayso waxay ku xiran tahay waxa bible studies meesha waa malcaamado kale waa adigoo hadda quraanka iyo soo baranaya marka waxa loo yaqaan laba qof oo noloshoodu ay degan tahay oo aan deemale lacagle noloshoodu ay waxba ka maqneyn la isku ogyahay laba qof oo in badan isqabay oo isku faraxsan iyadana waxa loo yaqaan qof af gaaban oo aan dadka maartay dibaato aan u geysan isagana waxa lagu yaqaan wuxuu ahaa nin bashaash oo social amarta dadka la sheekaysta farxad badan oo dad badan ku xiran yahay taas loo yaqaan iyada laakiin waxa loo yaqaan in qof af gaaban tahay marka dadkii meshii magaaladii la deganaa shock baa ku dhacay waxay yiraahdeen ninkan maartay maan filayn inuu markiiba iska dhimanayo laakiin markii la soo celiyay reportkii sababta uu dhintay oo la yiri markaa isla markiiba waxa la qabanayaa xaaskiisa markii booliska ay soo qabteen magaaladii shock baa ku dhacay waayo isla markiiba hadii xaaskiisa la qabtay waxaad iska fahmaysaa in xaaskiisu ay ka dambeyso dilkiisa marka markii digiisii la baaray iyo kaadidiisii wax laga helay saan sheegay sunta indhaha talo isticmaalo marka markiiba iyadu ma qiraan laakiin waxay tiri de waxaan u sanayay marka anigu waxa sheegaysaan ma garanayo weydiiday markii la weydiiyay laakiin markii dambe ay maxkamaddii dheeraatay la yiri de kulay cadeyn baa lagu hayaa
way qiratay waxay tiri ninkani anigu way dili jiray aad bu maartay naftu ii keenay waxaan doonay markaa inaan ka dhigo maartay inuu diiqad oo suuidaayo faray ka qaado way qof dhimo ogeyn way garaaci jiray waxyaabo badan baa soo baxay markaa ay nolosheeda ay ka sheekeynayso inkastoo aan information badan maartay maan helin waayo wax badan lagama qorin aan ahayn markii maxkamaddu ay sheekadoodu maartay intii maxkamadda laga sheegay unbaa laga qoray laakiin wax saas maartay faahfaahin ah oo iyaga noloshooda private ka intii uu ninku dhiman waan waayey markaa iyadu markaasay leedahay waxay leedahay dadku ma ogeyn waxa aan ku noolaa ninkani aad buu maaragtay iyo abuse garan jiray wuu ceejin jiray laad buu ila dhici jiray markaa si uu ii daayo oo aan ammaan ka helo waxaan ku fakaray inaan dawadaas ugu shushubo cuntadiisa ama sharaabkiisa si uu maarata waxaan nasado iska jiifsado oo dee awood unu u yeelan aniga maarata si uu ii garaaco markaa qoftani shaqadeed waxay ahayd nurse waxay ahayd nurse bay ahayd way garanaysaa xanuunka haya iyo wuxuu la jiifo iyo waa say dadku sheegayaan waxa layaan haddii uu ninkanu xanuunsanayay inaan dakhtarka keentay bay ahayd oo aad dee aad fahantid inuuna fiicnayn laakiin waxay lahayd iyadu waxaan islahaa un uu in yar runbuu maaragtay wax yar wax weyn maaha wax yar buu la jiifaa marka sababtaas aan loo rumaysan waayo maaragtay waa maadaama ay tahay dee qof medicalka maaragtay xagga wax caafimaadka ka taqaana saasaa maarata marka horeba loo rumaysan waayo waxay sheegayso marka iyadu waxay tiri sababta marka dambe ay qiratay waxay tiri waxaan doonayay ninkaasi inuu ammaan isiiyo laakiin ismaan lahayn dil marka ninkani shaw wuxuu xanuunsanayay oo dee sakaraad ahaa laba cisho saddex cisho meelahaas waxaan xanuunsanayay waayo sababtaasna waxaa keentay oo la ogaaday inuu maarata meesha uu jiifay inuuna ka kicin waxawey meesha uu jiifay waxaa loogu yimi kaadi markaa waxaad garanaysaa qofkaasi inuu uu kici kari waaye macaa oo kaadida baa layidhi sidaad ugu weegtaa qof dhan oo aad dee isqabtaan markuu kaajiyey isku kaajiyey sariirtiisa kamay bedelin markaa waa la fahmay inay daryeelinba mayba keergareenba ninkani meeshuu joogay markaa taasaada ku tusaysaa inay ugu talagashay inuu dhinto markii dambena waxaa la fahmay inay sababta ay doonayso inuu dhinto waxay ahayd si ay maaragtay lacagta a haystaan uu uga dhinto insuranceka uu markuu dee dhimanaya la siiyo ta kale waxaa la ogaaday in maaragtay wiil baa la yidhahdaa waxbaa marka maaragtay aad xoolo leedahay qofka aad uga dhiman lahayd baad kusii qoreysa haddaad maaragtay wiil lahayn oo aad iska dhimatid hadhigto ama dee xoolahaga haddaad meelahan joogtid ama dee waxa la wareegeysaa dowladda ama uun ama qofka ugu horeeya horta la siiya ama faamigaaga ah haddii aada hooyo ama aabo caruurtooda markiiba dee la wareega laakiin labadan qof iyagu baa maaragtay markaa la ogaa inay dee isla degan yihiin marka waxay samaysay wiilkiisii wuxuu meel ku qorqoray uu lahaa maaragtay haddaan dhinto dee xoolahaygaas qofkaa qofkaasaan siinayaa haddii maaratay uu yidhahdo hooyada baan siinayaa noosh oo kale ama walaalahay baan siinayaa waxyaabahaasa ku qoraa kolley sababtaasna xun malaynaya because waxa weyaan way gubtay waa la helay markuu xanuunsanayay telefoonkiisii webi bay ku tuurtay suunu maaratay qofna aan ula hadlin marka intuu sakaraadayay waxaa lagu cadeeyey in ay sabab maaragtay inay dee ogaan u dishay wayna qiratay markii dambe laakiin waxay tiri anigu waxaan doonayay un dee inuu ninkaasi idaayo laakiin maan doonayna nafta ka qaado laakiin lama rumaysan waayo waxaa la yidhi waxaa la helay waxaa lagu cadeeyey inay xoolahan doonaysay inay la wareegto markaa iyada hadda way khasaartay dee jeelkii ku jirtaa waxaana la xidhay 25 sano jeelkii hadda ku jirtaa anigu runtii haddaan aan ka hadlo haddaan markaan arkay anigu waxaama yidhi 25 sano qof iyadoo maaragtay dee ninkeedii dishay oo si maaragtay nafta ka qaaday waaba ku yartahayba waxay ahayd full life inay ku jirto waayo waa 3 iyo 4 konton jir markaa 25 sano ka bacdi haddii doonto way sii noolaan kartaa halkii bay maaratay nolosheeda ka bilaabi kartaa ana markaa saasay la tahay inay waxay ahayd inay jeelka ku dhimato bay ahayd waayo qof dhan bay dishay markaa insha allah idinkuna maanta ila soo socotiya saa u aragtaan sheekadan waxaan ila soo socodsiin doonaa insha allah sheekooyin kale saa iyo nabadgelya asxaabta.